deeq waxbarasho oo ay ugu deeqday midowga yurub ardayda soomaaliyeed ee waxbarasho shahaadadeed haysta ayaa waxaa loo soo marsiiyey jaamacadda ummadda soomaaliyeed. waxbarashadan deeqda ah ay ugu talagashay midowga yurub ardayda waxbaratay ayaa waxa ay u geli doonaan imtixaan oo qofkii ku guuleysta uu waxbarasho u aadi doono qaar ka mida waddamada qaaradda yurub. ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Dictoreysa Sacdiya Siyaad iyo u qaybsanaha midowga yurub waxbarashada Soomaaliya Maxamed Sabuul oo sharaxaad ka bixiyey deeqdan waxbarasho oo ay bixinayso midowga yurub. Erasmus Plus waa scholarship ay ugu talagaleen EU-da in ay ku caawiyaan isdhexgalka dhalinyarada iyo ardada EU-da dhexdooda oo xuduudahooda siday access ay iskuula helaan. Waa program wuxuu noqday very successful ah oo run ahaantii guul weyn ay ka gaareen midabka yurub. Maanta halkan waxaan u imaanay inaan soo bandhigno mashruucan Erasmus. Erasmus waa mashruuc aad iyo aad u ballaaran oo adduunka idil ka dhaqangalay. Ujeeddada ugu weyn maxay tahay? Sidii loo kobcin lahaa capacity of higher education, sidii kor loogu qaadi lahaa. Midda kale oo mashruucan asaga ah uu aad u danaynayo maxaa weeyaan inay maaragtay scholarships maaragtay dadka halkan joogo mise Afrika joogo Yurub oo ugu tagaan oo wax ay ka soo bartaan. Sidoo kale waxaa dhankiisa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda ummadda Soomaaliyeed Dr. Maxamed Axmed Jimcaale oo ku dhiirigeliyey ardayda inay ka faa'iidaystaan deeqdan waxbarasho. dhalinyaradeena waan arkay bachelor inay qaateen ayaa wax weyn la ah, laakiin wax weyn oo weli mataqaanaa ma ahan, sababtoo xirfadaadi waad bilowday laakiin ma aadan dhammaystirin oo heer lagugu tilmaami karo inaad noqoto xirfadle maad gaarin. marka ha lagu tala galo sida hadda la sheegay luqadda Ingiriiska in muxuu ahaa itoy xoogga la saaro, ha lagu tala galo deeq waxbarasho markaad heshay, ha doobeto inaadan meelaha tarinnadu ay ka baxaan ee yurub inaadan taagtaagnaanin. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa ugu dambeyntii hadalka qaatay waxa uuna sheegay inay muhiim tahay horumarinta waxbarashada. waxaan rabaa marka mar haddaan sheegay faa'iidada ay wadamada yurub u yeelatay, waxaan uga baahi badanna maanta annaga inuu faa'iido noo yeesho. waxaan rabnaa wadamadan waxbarashada ku deeqay oo ugu deeqay weliba qaabkay u keeneen ay tahay qaab qof walba oo awood u leh ama mawaahibo u leh ama qudrad u leh inuu ka faa'iidaysto asagoo u maraya nidaamka loo dejiyey oo aan ku dhisnayn 4.5 oo aan ku dhisnayn reer hebel oo aan ku dhisnayn saaxiibtinimo oo aan ku dhisnayn mataqaanaa eex yaa waxaa laga maarmaan in dhalinyarada ka faa'iidaystaan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.